dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudahaba waxa ay sheegeen inaysan aqoonsanayn maamul goboleedka Galmudug State oo kamid ahaa maamuladii xayeysiiskii lagu dhisay dowladda federaalka ee roadmapka ama qirida nabadda. Haddaba waxaan qadka telefoonka kula xiriiray gudoomiyaha guddiga dhaqaalaha ganacsiga iyo warshadaha ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdullaahi Jaamac, oo ah xildhibaan ka soo jeeda Galmudug State. Waxaana weydiiyey dhawaaqaasi dowladda ee ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha ay ka siman yihiin, kuna sheegeen inaysan aqoonsanayn Galmudug State. Maxaad ku jawaabaysaa? Waxaan ugu jawaabayaa, horta annagu warkaas waan maqalnay, iyadoo run ahaantii anigu hadda idaacad kama dhageysan, laakiin dadku guux dadka ayaana soo gaaray. Marka umuurta noocaa haddii guuxaas uu jiro, waxaan rabaa inaan caddeeyo aniga oo kamid ahaa roadmapkii lagu dhisay oo Garoowe 1 Garoowe 2 istuurkana aada ula socda, Galmudug waa dowlad goboleed lagu aqoonsaday Garoowe 2 dastuurku. Inkastoo dhigayo 2 gobol iyo ka badan, waxaa loo dastuurka qodobkiisa 142 ayaa caddeynaya in loola dhaqmayo dowlad goboleed inta baarlamaanka laga horkeenayo dowlad goboleedyada, oo markaas ama dowlad goboleedyada oo dhan la aqoonsanahayo ama la kala sheegayo. Galmudug waxay u taagan tahay in loola dhaqmo oo xukuumadda dowladda Soomaaliya loo dhaqanto sidii dowlad goboleed buuxda. Laakiin ra-iisul wasaarihii markuu u booqday Cabdullaahi Galmudug waxa uu yidhi, anagu idinla macaamili mayno maamul goboleed ku biira Puntland ama ku biira gobollada kale. Markii halkaa taagan tahay adigu waxaad tahay xildhibaan mataqaanaa ka soo jeeda Galmudug oo baarlamaanka u matala, maxaad ugu jawaabaysaa, maxaad ku dhahaysaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka? Horta waxa weeyaan, anigu codka ra-iisul wasaaraha uu sidaa ku yiri ma aana dhageysan runtii, laakiin dadka guusha si waan maqlay. Waxa weeye Garoowe 2 iyo Garoowe 1 iyo shirka Cabdisabaa lagu dhisay roadmapka ee saldhigga u ah dastuurka maanta jira, dowlad goboleedyada qiimeyntooda, xuduudooda iyo carifidooda dib baa loo dhigay. Waxaa qodobka 49 ee dastuurka ayaa caddeynaya in baarlamaanku xaq u leeyahay inuu xuduudaha dowlad goboleedyada ka mid noqonaya dowladda federaalka ah inuu baarlamaanku awooddaas leeyahay. Ma jirto ilaa hadda dowlad goboleed baarlamaanka la hor keenay oo xuduud u sameeyey, ma ay jirto. Shaqadaasina waa shaqa nagu soo socota ee dhiman. Su-aasha taalla waxa weeye, madaxda xukuumadda iyo dadweynuhuba inay ogaadaan ama ay og yihiinba sida shuruucda dhigayso ama midkaa sheegaya, waxa weeye in loola dhaqmayo Galmudug dowlad goboleed wax ka soo saxiixday heshiiskii roadmapka weeye. Qodobka 42 caddeynaya sida loola sii dhaqmayo inta laga gaarayo halkaas. Marka warka laga soo sheegay ra-iisul wasaare, anigu waxaan ogahay ra-iisul wasaaruhu inuu nin gobollada dhexe kasoo jeeda yahay, inuusan Galmudug nabcayn, laakiin siyaasadda xukuumadda meel kastay marto, waxaan anagu ugu baaqaynaa in la raaco sida sharcigu dhigayo, Galmuduguna ay xaq u leedahay in loola dhaqmo sidii dowlad goboleed inta laga gaarayo baarlamaanka hortiisa. Cabdullaahi Jaamac, xildhibaanadiina Galmudug ka soo jeeda ee ku jiraahi baarlamaanka Soomaaliya, ma la idinku eedayn karaa inaad laftiina Galmudug dayacdeen, maadaama Galmudug khilaaf uu ka dhacay dhinaca madaxtooyada ah 2 garab u kala jabtay? Wallaahi eeddu horta waa iska jirtaa, kolley dadna eedeynaya waa jiraan, laakiin annaga xaalad adag baa soo martay doorashadii Galmudug ka dhacday ee khilaafku ka yimid. Waxa weeyaan Galmudug hadda waa dal burbursanaa 2020 sano weeye Soomaaliya, Galmuduguna burburkaasi ku dhex jirtay.
لكن دلال جري بقولال سنة وكو أدونك هو وين يا دورش مركز على الله اسكو قصده أمريكا وادويد إن اسكو قصدين الجور يبور ماشي كل جات دورش هو مركز تحضر كيمان كلا مركز بروسيس كلا وضو دتك درفيا كم هو كان أحيان حتى راح يتكلم في ذلك كين أو إن هذا الاسكو بي أو هذا أنا لهم مثلا أنا مال يروح وأنا محط ملايين قبل الله كذي كنت أجن تحت الأوصامالي مركب عربي تعود أرين تاسي وأرين طبيعي أهوية وأنا دان إنفراستركتشر كي ولا ديار سنين أو أن وحول وعيسن سيدي مقالتي لور أيسن وعين وأحوال لسكو قبل كرا لكن واحد مهمة إن لسكو قفتها وحلا ليا معها waxa muhiim ah waxa weeyaan hadii khilaaf yimaado ama wax la kala tirsado in maskax iyo xigmad lagu xaliyo waxaan ugu bogaadinayaa shacabka galmudug booqashadii hadda uu prime minister ku iyo wafdigiisu ku yimid sidii wanaagsanayd ee xeer galmudug u istaageen waliba tarafyadii wax tabanayay iyo xukuumadda hadda jirta انتبه اني شو وناكسن وناكسن اسكو قفتين وشو وناكسن ايضا خلاف كل قلال ديجي سي شرف لي اي وضع مين قدو يخدوين وفتي دولة دا مركب هو خلاف وايمان هيا لا خلاف كو حد مهم ان حقمد في اركتل الوحوية وعن وبقى دين هيا خيات المدوخر مركب اي سمين هيا ومركب كسعود المقالة فضية بكنا قبل الله كلا كسعودة ما يال قال خلي كسر الله كيم فلي كم قدنا قالوا دهني إن ما يال الله ما دي فيه بل يال الله هبك ورطح ما يال الله وريجي سدك دواتين إيسا روح هذا الأروريو مشهور تين لبسيو مشهور خدان لبسنين فرمر ما إيمان عادي وحان أجنهي دتك حوله هايستا حولها هدي الله خلينا نبات كلام قبيل إنه معلم والبا قبيل كله دبت تاجناده لما كنا عفترا ورانا هيك نروح وقطعنا ورد ورق طلعت واحد كبحنا يسان إن عد مركي دبعت التمعد أما إذا كل يدين جيستو ما نو البعض طبق ردانا عدوي يرد لا تجيستي هذا العكب يسان وهذا واحد من يعني قد يوم يروح يكون ما كنت عارف تاسي مركي يقول جيران شعب كل مدو لا بقرا بيسك العين idinku maadaama aad tiin masuuliyiintii galmudug dawladda dhexe uma talay mid ka go'an tahay in arrinta dhameystaan haday isku go'an tahay goor may dhameystaan khilaafka si dhaqsahan u dhameynayna ilaahay idinkiis laga garab ee galmudug ma jirto hal garab weeye hal garab baa la iskugu tagaya halka garab baa uduuda la saarahaya iyo caqligaba horumar iyo wax dhisid baa loo jeesanaya qaybsan dambe iyo khilaaf dambe loon baxn وسيرك أرمه جودة الصومالية، إن عبد الكريم حسين جولد أو جلمنو كسوجيد أو لفلي إنه هرقة حال انتقلاف ك جربيد جلمنو جرب كمدة أيوة ورقد وقري وحوني يدي ورقد عن قري على الله أقوم صنع جرب كاسي حلد بنا ذا بعشة كجرب بربان كأي أرنتها إيسوس أي حي أذو حلد بنا ذا مكجستي حلد بنا ذا بربان كجلمنو waxa uu taagan yahay midnimada dadka iyo israacintiisa taraf taraf inay dadka u kala jiitaan diyaar uma aha hadda waxaan uu kaala hadlayaa waxa weeye qaraf walba ee meeshaas galmudug ka mid ah waa dad walaalaheena waanu garab taagannahay horumarka ku garab taagannahay midnimada ku garab taagannahay khilaaf la'aanta ku garab taagannahay su-aasha taalla waxa weeye galmudug ma laba maamul baa ka jiraya waa maya hal maamul baa ka jiraya hal maamul baa ka jiraya hal xukuumad ayaa ka jiraysa hal shaqaal laga wada hayaa shaqada way socotaa dhinac waan isku raacnayna shaqadaas ayaa la garab gelaya waa garab istaagayna kulligayo horumarka kasoo baxana kulligayo ayaa iska wada hadii ku dhegeysanayaan cabdiqaydid iyo dad maxamuud timo kala jeex iyo taageerayaasha hadii ku dhegeysanayaan maxaa leedaha maxaad ugu baaqaysaa waxaan ugu baaqayaa baadiyaha wuxuu yidhaha war labada wiila qaydka isku haysata hooyadu waa sidaas war maxaa la isku haystaa waxa weeye wax la isku qabsan karaaba ma jiraanba meeshaas gobolka in la dhiso
oo asaga la isku duwo, shaqo wanaagsan baa socota, shaqadaas in la wada garab galo, kulligayo waana wada qaadaa. Galmudug waxa weeye gobol aad iyo aad u ballaaran oo lagu soo xaqiray dowladihii hore ee Soomaaliya ee jiray. Gaalkacyo ilaa 260 kilomitir weeye waa kee gobolka intaa isku jira. Waa kee baaxadda dhulku dhul aad iyo aad u ballaaran oo waxa weeye aan laga shaqaynin oo horumar u baahan dhulkaasi dadka hadda jooga iyo kuwo kaloo shanlaaqkooda yimaada ayuu qaadaa. Dekedda hubiyo ummad gobollada dhexe ilaa kilinka shanaad ayaa u baahan shaqaa socota. Shaqadaasaan wada garab galaynaa, kulligayo gacmahan isqabsanaynaa. Waxa weeye wax khilaaf la yidhaahdo oo meeshaan ka furnaan kara ama looga baahan yahay ma leh. Wixii laysku qabay waa la liqahayaa, qof waliba wixiisa waa liqahayaa, walaaltinima midnimo ayaan ku balaqahayaa anigu. Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha ganacsiga iyo warshadaha ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Xildhibaan Cabdulaahi Jaamac oo qadka telefoonka ugu waramay idaacadda Waag Cusub. Mahadsanid. Aad baa umahadsanid.